magaalada Hargeysa oo qaal ku hadlay waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda Somaliland ayaga oo madax dhaqameed kale oo dhawaan hadlayna jawaab siiyay Somaliland way dagaalantay waxba soo maray Somaliland nimba guursaday wadaad ah wadaad gabadh armal ah way ku kululaatay waxay noqotay mid dab ah oo gubtay oo iska furay niman baa u tagay waxa ku wadaadow waxaanu ku haynaa to ay nebiga laba kala tirsadaan oo qabow wadaadkii uu gabiyo wuxuu yidhi dabkii hore ee iga soo maray baan weliba sii dadaysnaaye malaha armar dib labaana dib loo hasaaway war Soomaaliland way dagaalantay oo dabbaa soo maray weli way dadaysan tahay dadadii kamay bixin ma dagaalamaysa Soomaaliland dugsi qabyaaladnimada waxay dibaysan mooyaan markaa ninka halkaa ka hadlay anigu waxaan qabaa inuu xusbiga wax u dhimay oo meel ka dhac kaga sam ku sameeyey oo xusbiga xusbi qaran buu ahaayee buu yidhi reer hebel baa loo yidhaa waa ku meel ka dhac xusbiga xusbigiina waxba uu yeelay hadalkayga uga gudbayaa waxaanu anagu taageersannahay in xusbiyada la furo madaxweynahana waa ku habalyeynaynaa anagu beeshaa ka fadhina ee magaceyga hore loo sheegay waanu iska aamusnayna waxba u dhowraynaa qarannimada u dhowraynaa wixiina soo marba nugaasaynaa ilaahay inu soo waryatii gaadhaa la iga deji kabahaygaa la baaray lacag baa laga baaray halkabaa baaraa layidhi kii baadhayaba ku gala ku yidhi warnima gudoobaday geliyaanaba dabadaa eeg dabadaa eeg bal lacag soo geliyey waxaas ayga soo maray ka reer ahaan belweytan suber awal halkan maanta iskuguma yiman inay cid aflagaadiyaan amba cid ay xajimeeyaan amba cid ay jiijiitaan waayo waxay naga dhexeeyaa waa nabadda horena umay dhicin beesha suber awal inay cid u jawaabto inay cid xagxagato amba cid xaganaysa oo wax ka sheegaysa inay u jawaabaan loogama baran maantana umaanaan iman annagoo beesha suber awala inaanu halkan cid ka xajimayno uma baahnaa Hargeysa xanaf iyo hadalloo xanaf leh oo laysu mariya hawada ama ay ragmeel ayagoo reer matalaya ama madax dhaqmeed ah ay isla soo taagaan aad iyo aad baan uga xunay ereyada qaarkood ee hawada la marinayo waxaanu jecelahay haddii aanu nahay reer Hargeysa ama aynu nahay reer Soomaaliland shalay wixii lasoo maray waynu ognahay maanta alxamdulilah baynu taaganay dowladdeennii iyo dadkeenniba intii baaqiga ahayd nolol wanaagsan iyo nabadgelyo ayaynu haysanaa shayga ugu qaalisani waxa weeye marka qabiilku isqabto qabiilku marku isqabto ee isu jawaabo ee waxa xun la iska qabto shayga ugu qaalisani kaabu yaa gar xaji sabbe bar hadlay oo ay qabiyaarad ku hadlay oo xajinee oo hadleen gar xaji suu isqabtay wuu isu jawaabay waa wala hadleen yaa wee gabadhin gabadhin wey isqabatadu yaa habar awalay marka qola khaldanto qolada kala ha qabato marka qaran baa ka jira golayaal sharci darin baa dejin baa ka jira golayaal xeer dejin baa ka jira waxay kuwaasi ku taliyaan in qaranka loogu taliyo baana qarankan ku socolaya madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ummada iskugu hayo siduu uga talinayo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliland waxa weeye ta xisbiyada ayaan cid waliba hanbay leedahayo xisbiyada in la furaa anagu waanu taageerin waayo anagu waxaan leenahay cid dalkan wax ka qaban karta oo khayr la ilaahay inuu keenaaba la dhici karta in la nabadgelyada la ilaaliyo oo jiritaanka Soomaaliland la ilaaliyo oo waxqabsiga la ilaaliyo xusbiyada in la furaano waa muhiim waa ku taageersanay in la furo xusbiyada qaranka ha la ilaaliyo qarankana waa taageeraynaa madaxweynaha ku dhawaaqay ee yidhi ha la furo xusbiyada isagana waa taageeraynaa ilaahay isagana garabkiisa ha galo haddii aad wuxuu ku eegi leeyahay raaci mayno inagu ninka ku hadlayay magac reer ragga ku hadlayay inagu raaci mayno waayo horay uga martay Soomaaliland qaran weeyaan wax walow maanta haddii aad wuxuu ku eegi leeyahay ba way dhammaysatay
إن ما أنت وقول نقدر خير ما أقولين وعوية مدفر بدن أيام نلوه عن شبي نلا عاية كمان أنا جوابين كلام أنا هذا ما أنت سوى نكاد لينا ونكاد لينا ما قاعد سبير أول مرخاتين كتاي سومالان إن مدفر بدن نلا هذا الهي نلا لهوا سيدن قفنا كمان هذا قفنا كمان دنت الصومالي الآن أيوم بانكوي لارمين ما أنت نوع النجاة هذا الشيء رجعي لطلا يا رجال كيسال أيانو تاجرينا وأنا ندورينا أنا نو رجال كيسال هانكو كلنا كشرنا كويلاشنا مقالة هر كيسال يا عاصمتا غير قارهان وعوية سومالي لان أردن إرقابو إلا سيلا وعوية لك كهد لين وانو هم بليئين إنا سومالي لان ويدا قالن تاي وحبا سوماري سومالي لان نمبا قورس دي وداد وداد كبر عرملة ويكو كولاتو وعين وطي مدبعة وقبتي ويسكفره نمبا وتقو وحكونا ودادو وحنو كوهينا تعي نبيك لبقرة استدان وقبو وداد كيبو قبيو وحيولي طب كي هوري ايه ايه سوماري بان ولي بسيد ديسناي ملا عرمال ديبلا بان ديبلا هساوي ورسومالي لان ويدا قالنتي او طبا سوماري ولي ويدا ديسان دي دي كما يبحين مالدا قالميسا سومالي لان نبت قريو وباق نبت قريو وباق بريهان با دكتا سومالي لان ايادقو او دكتا قيسي وحاني نسوك عيي وحي تطباتين كسعودي ميليا وعاصوا حسب اللي ما ذي بلقت تجي وهاي حسب يوين أقول لها معارك نوال أقول يا لكن واحد نهرو وجرة قبيل كأ إقلا قدر بي أنت قبيل شري مارس كوك تجي وقع ما يسق يسكلي هاي صوص عري وحن ما نرسم سومالي ترى ما تأدي هذا قبيل هاي باتري كوسار محمود تلفيش كسهان هرقيس abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee ee dahab dahabay ee adeegyada shirkada somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka dahab plus